ciidanka xooga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa lagu soo waramaya inay isaga baxeen magaalooyin iyo deegaano hor leh oo ay hore ugu qabsadeen kooxda al-shabaab xili dowladu ay qaaday guluf cusub oo ay ku dooneyso dhul hor leh inay kaga qabsato al-shabaab sida aan xogta ku helayno ciidanka dowladda ayaa isaga baxay ceeldheer galcad masegaway budbud cuosweyne iyo wabxo oo dhammaan ka tirsan gobolka galgaduud magaalooyinkan iyo deegaanadan ayaa dowladdu horey ugu saartay al-shabaab goobahan ciidanka dowladda ay ka baxeen ayaana jirin wax dagaal ah oo ka dhacay waxaana keliya la sheegay in halkaas ay ugu baxeen sababo la xiriira cabsi soo korortay iyo khilaaf la sheegay inuu ka dhex jiro taliska ciidanka iyo wasaaradda gaashaandhigga sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga oo magaciisa qariyay ayaa si hoose u sheegay in lagu amray in magaalooyinkan iyo deegaanadan ay ka saareen al-shabaab ay kasoo laabtaan waxa uuna sarkaalkan xusay kaliya in logu baxay istaraatiijiyo dagaal ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo dhowaan qabsaday degmada ceelbuur ayaa weli halkaas ku sugan waxaana ciidankaas ay waayeen gurmad ay filayeen in uu kaga yimaado deegaano kale iyo degmooyin hoostaga dib ugurashada ciidanka dowladda ayaa timid kadib markii al-shabaab weerar culus ay ku dileen askar badan kuna qabsadeen hoob iyo gaadiid ku qaadeen saldhigai ciidankai ay ku lahaayeen deegaanka coosweyne ee gobolka galgaduud waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jeceel keyrka inay ka qeyb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada gurcel adigoo uga qeyb qaadan kara akoonnada kale ah dahabshiil سلام بنك يا عمل بنك اضيف و أو اودو كو لما كرا الشاشه دكاغو